nafsadiisa dhibaatooyinka uu geysto waxaa kamid ah inuu saas u karaafeeyo oo maaragtay jirkiisa oo karaafadaas u geysto. Waxaana waxaa waaye jirka oo inta la xogo la marinayo qabo geed la yiraahdo oo markaas maaragtay uu maaragtay dhibaato ku ah jirka oo kuu hayo meeshaas la xogo karaafada yartaa la gaarsiiyo isagu sii dhammaystiray. Marka dhibkan uu naftiisa u geystay oo sida baraankaga ah oo beenta ah oo uu geystay kan baaritaan ku sameynay, waxaan rajaynaynaa haddee nafsadaas uu dhibaateeyey in sharciga islaamka aan waafajino, haddii alla idmo xuunka uu ku leeyahayna uu ka qaato, aynaan ku cafinin, waayo waa wax aan maaragtay ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, waa wax aan la qaadi karin, waa wax been ah oo been abuur ah oo lagu maran habaabinayo dhallinyarada oo nin walbaahi inuu sidaas jirkiisa u gaarsiiyo oo mid kale u isiraa sidaan isaga kasii darnaaw, intaas dhibaato ah in la sameeyo laga shaqeynayo. Waxaa kaloo jiro waxyaabo markii qofka waxaan sameeyo oo uu yiraahdo jacayl aan u sameynayo lambarkiisa soo saarana qolooyin wax u turiyeynayso oo maaragtay sidaas tan guri lagu raadinayo anaa guriga lagu raadinaa. Barnaamij aad u farxun waaye, barnaamij deegaanka oo deegaanku qaadan karana ma ahan, ciidamada booliiska degmada Qurcaan hataa nahayna haddii alla idmo, hawshaas waanu istaagaynaa si adag ayaana ku hor istaagaynaa, mana aqbalaynaa haddii alla idmo insha allahu. Bulshada reer Qurcaan iyo waalidiinta dhammaantood waxaan ka rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan ilmahooda iyo dadkoodana ay maaragtay ay u sameeyaan baalka la yiraahdo wacyigelin oo ay wax xun kala taliyaan oo ay maaragtay ku ababiyaan diinta islaamka. Marka waa mahadsantihiin, annaguna waxaan u taagannahay haddii alla idmo. Horeyna waxaa uga hadlay maamulka degmada Qurcaal, gudoomiyaha degmada ayaa ka hadlay ama amirtii ka soo baxdana iyadana waxaan u taagannahay inaan insha allahu aan haddii alla idmo aan fulino oo maaragtay si aan fidnadaas deegaanka ugu soo laaban. Waxaan kaloon ku xujinaynaa qof walba oo naftiisa inuu dhibaateeyo ama ka been sheegay ama waxaan jirin sheegay, isagana haddii alla idmo ma ka harayno, way soo qabanayaan laamaha amnigu. Sidaan oo kalena bulshada u horkeynaynaa inuu been abuur sameynayo. Waa mahadsantihiin. Salaam.